sale esta puta silla. هذا البدن ديال لو ما يمن حول با لو يمد كان دي ماشي على ديال رفق ولا صوم رين الى هم باك يتسد دي حولين ماشي ديال لو سو غاري با يدد كان قرفا اي كل نول يعني هلك سبب تقا كل سو غارسي يعدي دي كدال كي كغشاي ولي جديد مرسو فونديشن جروب انا ugu mahadcelin la sigaara halka ay keenayn ay la door bideen ay dadkaasi inta ay isu jirta magaalooyinka wadalaanta haysa sida yihiin maantana lagu guuleystay inay lagu la deeq gacantii dhiibano oo waxaan tala karnaa talno iyona ay hawshalka ka bilaabanay ummadi qafada taalay maanta dadka carabinta dhalinyarada yar ee soo koraysay xoolo mooyaan wax kala arag jirin maanta maadiga diiniga loo keenay maasha Allah baan u leenahay waqtiguna iska gaabay meel kale oo loo socdaa aan doonayo la soo dhagax dhigo oo idina la yiraahdo tuulo Gumbuur marka waxaan ku soo dhaweynayaa kulliga hadalkaan ma doonaynaan badiyo dib maasha Allah waad aragtaan kulliga indhihiina jeen macallina ma dee faafayn kale ma baahna meeshii inay waad ducadii 1999 xaqiiqna ku dhacday intii nin deeg jabeed gacanta gelisay walaa waxay la tahay wixii inta ka sii wanaagsanna dow waxa weyn la qaban doonaa tii kala khayrgeed shaqaysteenna hadhowa idan la soo dubay oo meel ka gaara gudoomiye xamta ku soo dhaweynayaa طبعاً قفوك لا بسبب الأرمى الكتغي اللي حقا من المشل اللي هذا تولى قنبور برقال كان حي خير مقبات بسبب حدنا إن شاء الله دوانا قايم كباب دوانا قايم دلقاء غينا دوانا السلام هنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لما انتين بقى لفكي قاعدة بشكا قيستي أقول بتشوك بأبضنا ساك الله خير بان اللين وناك بين نور دلي ساوي ذكادي بسم الله الرحمن الرحيم ما انتوا اي بشا ستة taas kana waxa ku soo xal xal ku soo kordhin waa ku darnay oo ku ciyaalki intii murihi aad doonisteen walaalin ku waajibay walaalin ka aqbalay ilaahayna wuu ka aqbalay ducadiina waxa gaawalin ka soo dirayaan dadka waa maqlaysaan maamulka deegaanka iyo Marsum Foundation Group maamulkeedii yaana afkii oo qulbi joogta ku hadlaya iyo wixii culimada iyo dumarkii halkaas soo taagan oo ilaahay xishood u dhaliyay rag soo dhex gali kar waayay duca badan baa la idin soo daayay ilaahay waxaan idin ka baryaynaa in halkii idin ka jooga ay ilaahay ducadaasa idin kaga aqbalo oo qof idin ka dhab oo yidho xaqiiqa si dhaqsa idin ka qurba jooga arki doontaan khayrkeen insha Allah bi ilaah insha Allah waan ka baxay gudoo حقنا